tahay maanta inaan halkan ku soo dhaweeyo Fahime Quuje oo Somaliland ay wada garanayso iyo Soomaaliduba في مسؤول دكتور سان سوماليلاند وحيل الكسوة قبطي أي هيد جودهان وهان مرة بعض شعب جو شيء يدوني دبا إن حكومة ضا إذا كنده دك هو هاي نبض وارته أو الشعب في سوماليلاند هيكون النورادان و taasna ay suurto gasho in qof kasta reer Somaliland uu nabad ku seexan karo nabadda ku soo toosi karo qoyska laftiisa mashkiilada ka dhacda dhexdiisa marka Somaliland wixii dhacay ayaan daray ahayd waxaan isleeyahay ayaan darada waqtigaas xid doona marka dad walaala oo isqabtaan walaaluhu هذا الدوران هو على بشتري وتعرفه أخو عرفتان إن ما به دي ما به بالكسرية أرنتا كان عضي قبل كسول وعنكو تلمام كراون أيام دخل خير مناطق كان نحن عضي فيهيد ما أنت أنتي يعني مي حكومة فيا بالعوض بيتو في ديسمبر سياسة أنا قاعد إنه هاي إن وراء إنه ينبض يوضح هذا أنا ثلاث حالات لو قلنا معيه تيبا نوين تاجني تصوير تكلفتي إن بشي كواد لو كنا شيء وعطاكي سامع يقول دي النبض يوضي كي هاي عبد الغادي جرتي وعنو سامعنا in dadku nabad helaan in dadku isu socon karaan in maxaabiista la sii daayo in walaaltinimadii iyo wada noolaanshihii la soo celiyo maalina kamana nasan marka soo noqoshada Fahime iyo muwaadiniinta kale ee timiba waxay qayb ka qaadanayaan isu sahulowgii israbitaankii iyo walaalnimadii inay soo noqoto oo soo dhaweynaynaa si lixaad liban soo dhaweynaynaa waxaana ilaahay ka baryayaa in rabitaankeena aynu rabno in niyad wanaagga ahi uu suurto galo isku dayo badan way jireen oo dunida laftigeedu doonaysay maadaama aanu siyaasadda iyada cadaynay in dhinaca kale ay qanciyaan taasina weli lagama quusan marka waxaa soo dhaweyntii dee Somaliland soo dhaweysay waxaan ku darayaa soo dhaweynteeda maanta haddii la yidhaahdo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana u mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka wasiirada iyo jananka iyo ciddii kale iyaduna hawshaas isu soo dhaweynta iyo walaalnimada ka shaqeynaysay intaas waan u xaqiijinayaa un dhammaan shacbiga iyo dunidaba in dadaalkii aanu wadnay aanu sii wadayno sii labalaabayno ilaa mashkiladaha jira oo dhan aanu dhammayno aynu xelo helno